xildhibaan maxamed dahiye waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doortay deegaanka dhadhaab magaalada Garissa oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya en xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii gaari magaalada Muqdisho ee galabta dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya halkaas oo dawladda ay su'aalo ku weydiinaysay en intaan aan u gudagelin waxyaabaha galabta aad la kulantay waxaan jeclaan lahaa xildhibaan markii hore maxay ahayd ujeeddada aad u tagteen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya yaad si la kulanteen ujeeddadiin socdaalku u ahaa Hamdi oo aad baad mahadsantahay ko horta walaal socdaalkaana horta wuxuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho waxaanan ahayn 11 xildhibaan oo ka soo kala jeeda Garis, Wajir iyo Mandera inta oo Soomaali baan ahayn waxaana ugu kacnay meesha in aan la soo tashanno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya khaasatan heer federaal oo madaxweynaha Soomaaliya uu u weynahay asagii kelin waanan la kulanay ujeeddadan saasi ahayd waxaana arintaa kaliftay tobanberi ka hor waxaan la kulanay madaxweynaha Kenya mudane Uhuru Kenyatta waxaana kala hadalnay amni darada meesha ka jirta iyo arrimaha macalimiinta oo ka soo cararay gobolka hadda anaga aan ka soo jeedno Waqooyi Bari marka madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray waxaan rabaa niman yahow dib iskugu noqda goboladeena oo kaca soo tashada dadkiina soo tashkiila wax alla waxay idinku qaadan kartana amniga si loo sugi lahaa war naga soo siiya madaxweynaha Uhuru baa saan yiri marka annaga waxaan doorbidnay aan isdhahnay shabaab saldhigooda iyo meeshay nagu soo duulaan waa Soomaaliya marka waxaan u aragnay maadaama dadkaasna ay yihiin dad Soomaali oo dhiig iyo dhaqan iyo luqadba aan wal iyo diinba aan wadaagno inaan dowladdaas la soo kulanno oo horta ayaga naftooda dhibaatada haystay waxyaalaha ay kula daahan inaan wax ka ogaano kadibna aan la tashanno wixii sidaan wax uga qaban lahayn annagoo markaa ayada Soomaali laba dhinacba ka soo jeedno marka arrintan socdaalkan saas ku wajahnaa waa garta marka xagga tagteen waxaad ii sheegtay inaad la kulanteen madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad ka wada hadasheen xamdi run weeyaan xalay waxaan la kulan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtiina aad bay noo soo dhaweysay dowladda Soomaaliyeed markaan garoonka ka degnay waxaana soo dhaweeyeen wasiiro ka mid ah wasiirka cadaaladda mudane Xasan iyo wasiirka duulimaadka hawada wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad oo ku magacdheer Omar iyo dad kaloo fara badan oo xilal ka hayaan dowladda ayada marsiqaadkaas haddana waxay nala gaareen hoteelka qada sharaf baa naloo suubiyey kadibna waan iska nisanay xali fiidka goor ay tahay 8da fiidnimo yaan madaxtooyada tagnay madaxweynaha markaa isagoona sugahayo yaan meesha tagnay markaa 11-ka annagi iyo madaxweynaha qaranka yaa kulanay kulanka anaga runtii madaxweynaha aad buu noo soo dhaweeyey aad buu u farxay dad ka soo jeedo Kenya oo xildhibaaniin oo Soomaali ah oo intaa dhana weligiis lamuusan kulmin arrintan u soconayna waan u sheegnay runtii aad iyo aad buu farxay wuuna na soo dhaweeyey wixii aan ola tagnay runtii wuu nala qaatay warbixin dheer buu naga siiyey macnaha dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab gudaha Soomaaliya wuxuu noo sheegay dowladaha jaarka sida hadda Ethiopia inay wada shaqeyn badan ay ka dhaxayso laakiin xoogaagu wuxuu ka sheegtay dowladda Kenya oo kisto iska rajaynto mugdi khaasatan xiriirka diblomaasiga inuu jiraa laakiin inay wada shaqeyn baahsan oo kalsooni inay ka jirin xaalad waa gartay aan xildhibaan daahiye ma jirtaa inaad la kulanteen hay'adaha sirdoonka maadaama ujeedka ugu weyn u tagaysiin ay ahayd amniga deegaanada Waqooyi Bari ee Kenya Xamdi runta markaan kugu sheego annaga lamaana kulmin qof kale la kulanay ma jir waxaan la kulanay un wixii na soo dhaweeyay markii laga soo tago waxaan la kulanay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga lamaana kulmin ninka uu Nisa ama Fahad Yasiin hadda soo waqana ama qof kale oo mas'uul oo arrimaha aan kala hadalnay maysan jirin anaga siyaasiyiin baan nahay haddaan la kulanay ninkii dowlad Soomaaliya midalkii siyaasiyiin u weynaa haddaan la kulanay maana u baahanin inaan la kulanno ninka uu weyn sirdoonka aga xagga amniga anaga ma nihin dad ka shaqeeya security waxaan nahay siyaasiyiin marka runtii warka asay waa war been abuur waxba kama jiraan waa gartay markii aad baxayseen madaxweyne Uhuru waxaad sheegtay inaad hore u kulanteen oo idin kala hadlay sidii amaanka wax looga qaban lahaa bixitaankiina oo markaas aad Muqdisho ku wajahneedeen ma la socday runtii madaxweynaha haddii annaga marka sabab dad la hadli karo ma nihin laakiin waqtiga aan kulanay waxaan ku heshiinay
oo asiga naftiisa uu nagu yiri socdaal u kaca gaaris taga wajeer taga mandheera taga arrintaa waan ka shirnay shirka isaga markaa kadib annagaa naftaana isku imaanay waxaan ku heshiinay taariikh 6 bisha soos bishan hadda maanta kowde inaan u ambabaxno gaaris wajeer mandheera annaga xildhibaaniinta ah iyo saddexda gafana annagana inaan arrinta iyada aan isku istaagano kharash aan si kastaba marka madaxweynaha hadalkiis waxaa ku jiray wax alla wixii amni lagu soo sugi karo maadaama annaga aan ogno runta soomaalina waana shabaab intee naga soo dula intee saldhigooda u yah intee laga soo abaabula waa soomaaliya marka annaga waxaan u aragnay taa nafteeda inay meesha ku jirto waa marka waxaan la hadalnay qeybta sirdoonka ninka u weyn dowladdanada kenya arrintan aad buu soo dhaweeyey wuxuuna na yiri niman yahow arrinta ayay haddaa u socotaan aad baan usoo dhaweynaynaa waxaad kala kulantaana markaad soo noqotaan warbixinna siiya waa gartay labada dowladood soomaaliya iyo kenya waad la socotaa xiriirkooda madmado waa ka jira iyadoo dowladihii aysa toos uga wada shaqaynayn ammaankii guud ee gobolka ama deegaanka tiro xildhibaano ah oo soomaali ah inay inta soomaaliya tagaan madaxweyne farmaajo la fariistaan maxay micno soo kordhinaysa oo ka qaban kartaa amniga guud ee deegaanada aad ka soo jeedaan waqooyi bari iyo guud ahaan kenyaba xamdi horta runta markaan kuu sheego sidaan kugu iri shabaab meesha laga soo abaabulo ay kasoo duulaan ay ka imaadaan oo saldhigyo ay ku leen waa soomaaliya dowladdaasna howl badan bay ka haysa meesha iyada anaga waxaan aaminsannahay labada dowladood haddii arrinta amniga gacmaha isqabsadaan oo wada shaqeyn dhab ay ka dhex dhacdo oo amniga kuwa ka shaqeeyaan labada dhinacba ay wada shaqeyn iyo xiriir iyo isweydaarsi information uu jiro waxaan aaminsannahay arrinta ayada in lasoo afjari karo anaga waxaan aaminsannahay dowladdeenna kenya counterpartkeeda ama dhiggeeda soomaaliya inay tahay dowladda federaalka ma noqon karto dowlad goboleed ama kismaayo ha jirto ama meel kale ha joogto ma noqon karto maxaa sabab eh wax kastoo jiro xafidaada xuduudda hadday tahay midka bariga midka badda midka cirka ah waxay shuqulkeeda u yahay dowladda federaalka marka waxaan anaga aaminsannahay oo anaga naftaanada hadda aan soo ogaana waxaa weeye dowladdeenna waxaan anaga tala siinaynaa inay ogolaato inay kala shaqeyso arrimaha amniga iyo xuduudada dowladda federaalka u dhigmato dowladda soomaaliya waxaana aaminsannahay dadka ayaga dhibkana wuu haystaa annagana wuuna haystaa labada dhinacna dadka degan waa soomaali haddii wada shaqeyn furan oo kalsoonina hadday ka dhacdo waxaan aaminsannahay inay arrintaa la xalin karo annaga runtii heerka aan joogno waxaan joognaa heer federaal waxbana hadda nagama gelin inaan la kulanno regional government because annaga protocol ahaan waxaan u aragnaa annaga heerka aan joogno waxaan nahay federal dowladdeena waxaan tala siin rabnaa ayaga naftooda inay sidaasoo kale ay nala qaataan oo la shaqeeyaan dowladda federaalka soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo waa gartay xildhibaan daahiya markaad fiiriso soomaali waa ahaydeen ka sokowna deegaano waxaa ka timaadeen gobolka waqooyi bari oo kenya ah dowladda kenya iyo uhuru marka laga hadlayo amnigu waa dowlad weyn ma awood ma u weysa inay dowladdii soomaaliya kala xaajaysato iyada wax ka qabata adinkoo la idiin soo marin xildhibaanadiina runtii horta waxaan kuu sheegay annaga dowladaha waxay ka wada hadleen annaga kamaana hadleen laakiin annaga waxaan u tagnay annaga maana mathelaynin wasaaradda arrimaha dibadda kenya maana mathelayn annaga waxaa annagoo mas-uuliyiin ka soo jeeda kenya oo arrinta ka jirto meesha ay aada noo taabad yaan u doonanay tala iyo warbixin iyo wadatashi inaan soo subin soo annaga markaan soconno maana mathelaynin dowladdeenna kenya annaga mas-uuliyiin soomaaliyeed oo rabaan inay la soo tashadaan dadkaas luqad iyo diin iyo dhaqan iyo dhiigba aan wadaan inaan arrintaa kala soo tashano runtiina waxaan aaminsannahay shabaab iyo arrimahooda dowladda federaalka intay ka og tahay waxaan umalay way ka badan tahay ani shaqsi ahaanta intaan ogaa ama annaga gobol ahaan intaan ognahay ama maamul kale inta ogyihiin sababta hariyo habeen ayagaa la xiriiraan kuwa la dagaala hadday tahay askarteeda hadday tahay askarta amisom hadday tahay taageero kale ka imaatay dowladaha sida maraykanka ah runtii marka annaga waxaan u soconno un consultation oo informal ah laakiin ulajeedadana ay tahay in hadda aan isku dayno naftaanada xiriirka labadadood u dhexeeyo inaan tala waxyaalaha aan soogana runtii waxaa ka mid ah inuu mugdi jiro mugdigaasna waxaa lagu xalin karaa nidaamka dowliga u dhexeeya labada dowlad inay qaynuunka caalamka la raaco oo dowladdanada ay la shaqeyso
dowladda u dhigeeda oo Soomaaliya ku sujeeyo waa gartay in xildhibaan daahi marka aad Soomaali tihiin labadii wadan buu atiin Kenyan waa tiin dad Soomaaliyeed waa tiin dad Soomaaliyeed wadankoodi laba tagay wadankoodi tagaatiin kana waa wadankiini haddana dad xasaanad leh oo Kenyan oo xildhibaan ah oo wadanka mas'uuliyad u haya oo sharci dejinaatiin iskiina inta u baxdeen dad Soomaaliyeed waa dhahdeen ugu tagteen madaxweynaha kula kulanteen kulanka madaxweynaha ala gashan muxuu macna soo kordhinay hadii dad socday oo dawladdi markaas matalay oo wasaarad dirsatay ay jirin oo Soomaali oo Soomaalnimo leh meel u tago damqinaysay dhibaatooyada deegaanadooda qaasatan u haysta hada ahayd farmaajo hadalkiin muxuu soo kordhinay wax ka soo keentaan xamdi horta halba ku sheeg anaga waan ku sheeg hadalkan wuxuu ka bilaabay shirki aan la shirnay madaxweynaha Kenya madaxweynaha wuxuu yiri wax alla wixii ee idinku qaad anaga waxaan ognahay runtii aqabada ugu weyn oo shabaab inay tahay Soomaaliya Soomaaliya inay mas'uuliyiin leh mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dawladda inuu mugdi ka jiro anaga waxaan rabnaa markii hadda aan warbixin siin doono madaxweynaha Kenya iyo amniga ku xil saaran arrintan hadda aan kuu sheegay inaan si toos ah ugu sheegno amniga dowladan dowladood waxaa lagu heli kaliya inay ka dhaxayso kalsooni iyo wada shaqeyn heer federaal ma jiraan qodobo koow laba saddex weeriyo madaxweynahooda kala hadlay farmaajo ugu leeyahay waxaasi waxaas lagu qaban karaa madaxweynaha Soomaalidu ay qaban karto runtii anaga hadda waxyaalaha qaarkood hadda ma sii gelin kuwaas inaan hadalkii aan ka hortagno wixii anaga aan ku heshinay laakiin arrinta koow uu leeyahay macnaha dowladda Soomaaliya ama anagana aan u arin inay runta waxa weey mas'uuliyiinta Kenya heer federaal iyo mas'uuliyiinta Soomaaliya haddii arrintan amniga si toos ayaga ay uga tashan karaan ka wada hadli karin runtii shabaab waxay heli fursad badan oo marka wadankan iyo wadankaaba ay aad ugu saameysa marka anaga waxaan leenahay un dowladda anada talaan ku leenahay taladan waxaan ku lahaan karnaa markaan warka rasmiga aan soo ogaano oo meesha ayada wixii jiro anaga inoo soo sheegan anagoo faahfaahin badan sii bixinan oo aad naga heli doontaan waqtiga markuu aan ku habboon aad heli doontaan laakiin runtii anaga waxaan nahay ergey isdirtay oo dowladdoodana jecel dowladdaasna u arka dowlad daris oo walaale ah arrintan haysatana labada dowladba inay u tahay faa'iido inay wada shaqeeyaan wanaagsan oo hufan inay ka dhexdhacdo waa gartay galabta markaad soo laabateen garoonka aad timaadeen waa la idinku dhegay say wax u dhaceen bal noo faahfaahi dadku waxay aaminsan yihiin in la idin xiray horta xamdi walaal nalama xirin anaga nalama xirin anaga marka aan ka soo baxno magaalada Muqdisho waxaan la kulanay ninka u jooga Kenya safaaradda Kenya ninka u jooga xagga sirdoonka waxaan rabnay asagana inaan la kulanno safiirkeena jooga Muqdisho nasiib darro safiirka wuxuu ku jiray shir European Union wuxuu noo soo diray nin u jooga qaybta sirdoonka taana anaga nafteena raadinno waxaan tuseeno un anaga waxaan meesha u imaanay wax lid ku ah dowladdanada ma aha wax dhibkeeni ma aha dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana dagaal hadda aan ognahay oo ka dhaxay ma laha anaga waxaan ku tagnay nidaamkii u dhaxay dowladaha baasaboorraan wadanay visaan u dhuftay macnaha wax oo hoos oon wadanayna ma jirin sidaan ku sheegayna kulankaana wuxuu ku koobnaa un kulankii madaxweynaha markii aan soo baxaynay yaan fariimo aan ku aragnay social media la leeyahay xildhibaanadaas oo marka hore ay ku tilmaameen inaanahay sideed in la qaban rabo oo airportka ay nagu soo hayaan anaga waan imaanay markaan airportka imaanayna ninkii pilotka oo duuliyay diyaaradda markii parkingka istaagtay wuxuu soo tabiyay uu yiri hal la fadhiyo arrimo amni baa jiraan oo diyaaradan dowladda ay hawl ay ka rabto marka qof kasta waxa iska fadhiya intii aad ka helisaan khabar kale hal saac ku dhawaad meeshaan dhex fadhinay kadib haddana wuu imaaday nin baa imaaday amniga ka socdo wuxuu yiri waxaan nahay dowladdan ka soconaa waxaana wax alla wixii xil dhabaan oo Kenyan oo diyaaradan ku jiro baasaboorkoodana ha soo qaataan hana soo degaan anagoo 11 baan soo degnay meesha waxaa taagnaa wariyaal fara badan iyo laamaha amniga kala duwan waxaana la geliyay bus airport bus waxaana la geliyay bus kan baad soo fuulaysaan waxaan isku wareysanaynaa VIP lounge baan tagnay waxaa noo imaaday ninka u xil saaran amniga airportka Jomo Kenyatta magaciisa ma xasuusni waxaa kaloo socday nin ka director internal security oo la dhaho Moffat Kangi iyo dad fara badan amniga ka socdaan meeshi baan tagnay waxayna dhaheen waxaan rabnaa annagoo un fiirinayna arrimaha amniga
inaan idin baarno idinkumana baareyno meesha ay dadka kale ee marahayaan meeshan baa idinku baarina balse booridiina na siiya waxaad kaloo na siinaysaan qofkii lacag watana waan arkaynaa boorsooyinkiina fura runtii anaga maana diidin dad macnaha sharciga dejiyaan nahay nimankana waxaa weeye waa dadkii fulinahay arrimaha sharciga qof kasta waa la baaray boorsooyinka anaga waan furnay anaga naftaanada wayna baareen wixii lacag nagu arkeenna waxay dhaheen declaration form buuxiya ninka noogu lacag badnaa wuxuu weytay shan boqol oo dollar wixii kale 10,000-20,000 oo lacag kenya ah ama qaarkood ka yar yaan wadanay lacagihii way naga qoreen telefoonyaday naga qaadeen basaboorday naga qaadeen waan weydiina waxaan dhahna ma macbuus ma may waxay dhahe macbuus ma tihdine bal anaga arrimahan maa sugnaan kadib way noo imaadeen waxay dhaheen basaboorhidiina qaata lacagihiinana qaata waxaan idin haysanana malaha xor baa tihiin marka aan kala tago waa fasaxna marka horta runtii anaga nalama xirin wax oo harassment ama kale oo falal xun kaloo xunumay subirin wixii ay subeen anaga waxaan u arkayna un haddii shaqadooda ay qabsadaan dhib mala anaga naftaanadana omaan isku arkaynin dad macnaha dembi galay lacagna lasoo siiyeyna maba jirinba waxaan maqlayna in la yidhi lacagay sitaan oo laga soo siiyey soomaaliya warkaana waa war been waxbana kama jirin.